Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadli doonaa fitamiiniska. Fitamiinisku waa wax jirkeena u baahan yahay. Qaar ayaa jiro daily aan ugu baahanahay, kuwa aan daily ugu baahanayn. Haddaba laba ayuu qaybsamaa fat soluble iyo water soluble. Fat soluble waa kuwa lagu keydiyo dufan ahaan ayaa loo keydiyaa. Water soluble maalin walba ayaan u baahanahay, waa maalin walba wax jirkeena ka baxaya. Haddaba vitamin A ayaa maanta ka hadli doonaa, wuxuuna ka tirsan yahay fat soluble-ka. Fat soluble-ka oo vitamin A-gu hotor dhaqsi ma dhamaado, waa wax jirkeena ku kaydsan. Intaas ayaa laga helaa, meelahaas ayaa laga helaa vitamin A-ga oo jeetaan cambaha, karootada, barbarooniga, bataati macaanka, oranjada ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa ukunta laga helaa, tufaaxa laga helaa, malayga laga helaa, caanaha ayaa laga helaa. Vitamin A-gu waa vitamin inta badan qofka hadduu ku yiraahdana waxaa ku dhacaya hamaamiso ayaa ku dhacaya. Habeenkii inuun wax arkin ama iftiinka badan uu dhibaayo ama waxiiba cadaan ay la noqonayaan. Markuu wax arkayo cadaan ayay la noqonayaan oo waxaa ku yaraanayo vitamin A-ga markaasi. Haddaba aan ku dadaalno vitamin A-ga. Sidoo kale vitamin A-ga markuu yaraado jirkaada waxaa soo bixi doona indhaha waxyaabahaas ayaa ku soo dhagi doona aad moodo dhagaxa ama ururay. Waana waxyaabo aad khatar u ah, halis gelin kara araggaada ku soconayaan haddii aan la daweynin ilaa aragga oo ka tagayaan. Waana waxyaabaha inta badan indhaha rida. Aad ayuu indhaheena muhiim ugu yahay. Allah noo xifdiyo indhaheena. Sidoo kale tan aan ugu faa'iideysana khayrka indhaheena insha Allah ta'ala. Wax walba waa qadar Alle, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dadaasho insha Allah ta'ala. Aan ku dadaalno vitamin A-ga kaniini ahaan ugu jiraa.